gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdi wuxuu gaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Wadajir gaar ahaan xalan ee halka la geeyo qashinka magaalada laga daad gureeyo ayaa waxa ay warbixin ka dhageysteen gudoomiyaha degmada iyo shaqaalaha goobtaasi ka howlgala ugu horeyn ayaa waxa saxaafad la hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir Umar Cabdullaahi Xasan Qaanso isagoo sheegay in goobtaani ay tahay goob muhiim ah maadaama la isugu keeno qashinka Muqdisho qaybaheeda kala duwan ka yimaada waxa uuna sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo gudoomiyaha gobolka sida wanaagsan ee ugu aqbalay codsiga degmada Wadajir u dirtay maamulka gobolka soo dhawaada dhammaan maanta waxaan joognaa degmada Wadajir aafada xalane laanteeda waaxdeeda xalane runtii uu ku yaallo meesha weyn muxuu ahaa hadda dowladda hoose ay ku maarayso qashinka laga soo qaado dhammaan gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan oo runtii maalmahan xoogaa ay ka jirtay muxuu ahaa qaabka halkan loo maareeyo qalad aad u badan kadib markaan annaga maamulka degmada Wadajir ahaan aan gobolka Banaadir u gudbinay gudoomiyuhu wuu ka jawaabay arrinta ayada ah maantana aad aragtaan shaqada weyn ee runtii laga hayo iyo sida ay ku socoto runtii hore hadda kahor waa looga shaqeeyey insha allah waxaan filaynaa hadda maanta iyo wixii ka dambeeya in sida hadda maanta loo hagaajiyo ay shaqada ku socon doonto sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Marwe Basme Caamir iyada oo sheegtay inay muhiim tahay in la dayactiro goobahani oo kale si magaalada Muqdisho qashinka ugu yaraado loona ilaaliyo nadaafadda bulshada ku dhaqan gobolka waxaan taaganahay qashin weynaha ee degmada Wadajir oo maalin dhaweyd aan ku nimid kormeerkaas oo ku saabsanaa inaan shaqada ka socoto meeshaani tahay shaqo aan loo dulqaadan karin waxaan rajaynaa inuu gudoomiyaha gobolka uu go'aan ka soo saaray qashin weynaha ee degmada Wadajir wareegtana ay ka soo bixi doonto duqa magaalada Muqdisho oo loogu hadlayo nadaafadda caasimadda gobolka Banaadir meeshaani tahay looma dulqaadan doono mar dambe inay sidaan noqoto maamulka degmada waxaan faraynaa iyagana inay la socdaan arrimahaaneeti mar dambe aysan noqonin baabuurta ka shaqeysa gobolka Banaadir iyo baabuurta ka shaqeysa shaqadaha nadaafadda ee gobolka Banaadir iyagana waxaan ku sheegaynaa inaysan mar dambe aysan ku shubi karin wadada dhexdeeda qashinka goobta loogu talagalay waa in lagu shubaa ciddii ku shubi weysan insha allah ganaaxa laga soo saaraa hadduu ilaahay yiraahdo ganaaxaas uu noqon doono ciddii ku xadgudubta wareegtada duqa magaalada ugu dambeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso isagoo sheegay in maamulka uu xil iska saarayo goob walba oo bulshada wax lagu qabanayo goobtana ay tahay uu yiri halka la keeno qashinka caasimada oo idil waa ujeedaan maanta markii hore aad imaanayseen indhiina waxaa ku aragteen meeshaan sida qashinka uu buuxay sida mas-uuliyad darada ah oo baabuurta qaarkood ee qashinka ugu dhex daadinayeen wadadii quruxda badneed ee jasiira ee xeebta ku aadaneyd oo ahayd meeshii la rabay in dalxiiska ay noo noqoto markaan kormeerka ku aragnayna waxaan isla markiiba shir degdegas ugu yeernay hay-adihii ay khusaysay ku jiraan hay-adaha amniga maantana waxaan bilownay nadaafadii cid alaali ciddii baabuur qashina ee ku daadisay wadada dhexdeeda hadda kadib waxay la mataysan doontaa ciqaabta ugu adag sidoo kale nadaafaddu waa iimaanka barkiis bulshada caafimaadkeeda iyo horumarkeedana wuxuu ku xiran yahay inta nadaafaddeennu ay la eg tahay magaalada Muqdishona olole nadaafadeed oo xoog leh ee maamulka gobolka bilaabi doonaa cid allaale ciddii qashinka meelaan munaasib ku ahayn ku shubta magaaladana waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aan loo dulqaadan doonin annagii haddaan nadaafaddeenna ilaashan weyna annagii soomaaliya aan sugayna in dad ajaanib noo imaado nadaafaddii wax walba nala qabto waa waxaan suuragelayna maxamed maad maxamed yare star tv muqdisho